howlgalka midowga afrika ee amisom ayaa war ka soo saaray dalkii gudaha xalane loogu geystay almaas elman axmed oo ahay diblomaasi hore iyo ruux u dhaqdhaqaaqa nabadda soomaaliya amisom waxay xaqiijisay inay xabadi ku dhacday almaas xilli ay ka soo baxday shiray kaga qayb gashay xarunta xalane isla markaasna ay doonaysay inay tagto garoonka aadan cadde iyadoo u sii socota magaalada nairobi ee dalkan kenya warka ka soo baxay amisom ayaa waxaa lagu sheegay inay almaas ay saarneyd kursiga dambe ee gaadhiga darawalkii iyo ruuxii kale ee la socdayna aanay waxba gaadhin amisom waxay si wada jira ula shaqaynaysaa dowladda federaalka soomaaliya iyo ciidamada amniga soomaaliya si ay si buuxda ugu baadhaan geerida naxdinta lahayd ee ku timid marwa almaas elman cali axmed oo ay ku dhacday rasaasi 20-kii noofembar iyadoo ku sugan xerada xalane ee gudaha magaalada muqdisho ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska amisom dilka loogu geystay almaas elman xarunta xalane oo si weyn loo ilaaliya ayaa waxa uu abuuray shaki badan iyadoo dowladda federaalka soomaaliyana hore u sheegtay inay baaritaan qoto dheer ay ku samayn doonto arrintaasi marxumadda ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada muqdisho iyadoo aaskeedana ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday beesha caalamka maxamed xasan daacad Saab TV. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad halka milyan ee ku xidhan bartayada facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayada youtube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg abka Saab TV sidoo kalena booqo websaytka saabtv.com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawiilaadda dahabshee haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida